aad ugu yaab badnaa liidahay labo qof lamaan is socdaan oo tag ninkaas lamaanaha ee shaatii jubka soo siiyaa liidahay horta ciyaartan aad ay khatar u tahay. Waa koox dhalinyaro ah oo midba midka kale aqoon gaara u lahayn, haddana aad muddo dad waayo badan isla soo joogay. Ciyaartan ayaa loo yaqaanaa caagtuur. Waa ciyaar aad u xiiso badan. Dhalinyarada caasimada Muqdisho ayaa afurka kadib waxa ay ku ciyaaraan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dabcan dhalinyaro badan ayaa halkan isugu yimaado iyaga oo ciyaartan isku xujeysta. Waxay isku xujeystaan xujooyin kala duwan oo aad u cajiib ah. Ciyaarta hadda ka qayb galaya ugu dambeysay waxaa la yiraa caaga la yiraa ciyaarta caaga lahaa meesha caaga lagu yaqaanaa. Ciyaartaas waxa waaye xiiso gooniye leedahay oo weliba ciyaaraha kale zaid ugu xiiso badan tahay. Sababtoo ah waxa waaye marmarka qaar waxa waaye markii kugu soo aada caaga su-aala lagu weydiinaa mise waxa waaye waxa waa xujaa lagugu sameeyaa. Haddii xujada aad doorato waxa waaye qof iska socdoo kale lagu leeyahay qofkaas lambar ka soo qoro. Qof aada rabin a markaas waxaa danta kugu qasba inaad tahay lambarkaaga isii. Ciyaartaas marka aad u xiiso badan tahay, waxyaaba badan ay ku xiiso badan tahay. Muhiimadda keliya horta waxa waaye inaad inta amar qaadato waxa laga dan leeyahay waxa waaye inaad jacayl lagugu soo dhejiyo waa imaad lambarkaas soo hesho. Haddii jacayl lagugu soo dhejiyo waxa waaye meeshaan waa lagugu sacsacbinaa. Haddii aa micnaha guusha aa soo heshana waaba guuleysata soomaa danta aa laheda gaarta. Wallaahi meeshan waxa waaye waa la xifaaltamaa, xifaaltan badanaa jiro. Qof markuu ku amraayo qof walba waxa waaye jaanis uu mar helaa. Markii jaanis lagugu helo waxa waaye haddii lagugu naxariisto lagu yirahdo ama bush up samee ama ilaa ay badda xoogaa soo orod ama rafo ama dhiiqada ku rafo kale waa amara qaadanaysa, waa wax kugu soo aada waaye. Laakiin gabdhaha waxa waaye inta badan waxay ugu badan yihiin in micnaha la yiraahdo qof cayilan ama qof laga dareemayo in micnaha bulshada oo gooni uu ka yahay in la yiraahdo qofkaas intuu tagtid u gurguuro jacayl u bandhigo waa qof aad weliga arkin. Wallaahi waxa waaye meeshaan waxa waa hal qof aa ka aqaan maalahan, inta badan dadka ima yaqaanaan. Waxa waaye degmooyinka kala duwan ee gobolka Baraandhada ee ka kala yimaadaan bulshadan waxa waaye dhalinyaradan iyo dumar iyo rag iskugu jiro waxa waaye magaalada ka kala imaadaan hal degmo gooniyah ama hal qolo oo gooniyah oo inta soo isku xaafado kale intay imaadaan isfahmi kara ma ahan. Waxa waaye ayadoo la isaqoona la isku imaaha, haddana waxa waaye bartaasaaba la isku bartaa. Waxa waaye isdhexgalka bulshada meesha ka xamaasad gooni ah wadato iyada oo dadka xeebta Liido u soo caweystaga oo idin ay daawadaan dhalinyarada ciyaareysa. Is-xujeesyo kala duwan ayaa halkan ka dhacaya. Taasi oo ay wadato ciyaarta waajibna ay ku tahay qofkii uu ku soo aado afka hore ee caaga, waxaana ka bixi kara ciyaartani qof dulqaad badan oo kaliya, maadaama qofkaasi uu ku weydiinayo waxa uu doono xitaa haddii ay yihiin wax adiga kuu gaar ah. Waxyaabaha ugu cajiibsan ee ciyaartani leedahay ayaa ka mid ah in gabdhaha iyo wiilasha ciyaaraya lagu xujeysanayo dadka xeebta u yimi inay ku caweeyaan in numbaradooda ay ka soo qaadaan. Haddii ay gabar tahay waxaa loo dirayaa wiil, haddii uu wiil yahayna waxaa loo dirayaa gabar, kuwaasi oo si weyn looga sugayo jawaabaha ay kala soo kulmaan. Maalin ka mid ah waxaa halkaani u dhacday anuu ciyaartaas ciyaarayo, aan dhalinyaro aan aqoonina la ciyaarayay. Marka anigoo markaas usoo socda wiilaa wuxuu dhahay abaayo lambarkaaga isii, marka waan fiiriyey waa ka tagay. Isla bartii anuu ciyaarta ciyaaro ee caagii igu soo aaday waxaa la istaag wiil kasta lambarka soo qaadaa layidhahay. Saabriin waxay ka mid tahay gabdhaha sida joogtada xeebta Liido ugu ciyaara ciyaarta caagtuurka. Waxay inoo sharaxaysaa waxyaabaha ay dareento marka ay ciyaarayso iyo dhacdooyinka ay kala kulantay. Aad ciyaartaas inugu yaab badnaa iyo maalin waxaa aad inugu yaab badnaa liidahay labo qof lamaan is socdaan oo tag ninkaas lamaanaha ee shaatii jubka soo siiyaa liidahay horta ciyaartan aaday khatar u tahay. Sidaa waxaa arkaysaa qof la dhahay wiil u tag mobeel ka soo daf, horta ciyaartan aaday khatar u leeyahay dhalinyarta inay aad ku fiirsadaan. Sida gabdhaha xitaa aad ugu xun tahay, mar waxaa arkaysaa dhalinyartii kuleeyahay istaaga ciyaar aa lagu dhahaa meeshii bulshaa joogaan. Dhalinyartii dadka bulshada waxay ku fahmaan waxyaalo aad qalad ay ku fahmayaan. Adigu ma ka mid tahay dhalinyaradaasi ciyaara? Waxaa aad igu adkaa liidhahay heestii Sharma Boy Qaad oo meeshaan ku ciyaaraa liidhahay aad igu adkaa ciyaar. Waxaa dhehe ciyaarta waa balida islamarkii meesha uga soo kacay ee ii dhehena igu adkaa safi.
والله عاورك بدنا بوحان والسكوات كينا سامدا ورمضان وحملينا إن السؤال خلدنا أمي وديارا كبقى مركا لقي منا عيارو عيارتني أيا أهمد كو عصوب حيب تليد عياري ستيدا وحانا دلنتو مركا أيا فرتو يسوقو يمادان حيب ت يوغو أوكو حكو حايسو قيبيا كو قار أيا إن أي داوضا نو كليا أتغا هالكاسي تني أيا نوحاي قيب لحاد لكا قادة نيسا إسلحقالك بلشدا غارهان دليرد الصوماليات صفية اسمان عبدالله شبيلة تي في حيب تليدو شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنتكا يكاركا كو هذا الكيادهيقا أنفع بلاس حرمادا عصوب إيه لباطن إيشان تسنتي وحال لغا ديغي أفر بقولو إمبي إيه طبان دقيقو أو كو هذا الكيادهاء حالك حرمادا بوينت فايف كان لغا ديغي سيداد بقول إيه كنتون إمبي إيه صوتون دقيقو أو كو هذا الكيادهاء xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 iyo konton fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo dax boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha